sidaan marayna waxa sameeyay Chinese iska ugu badan waxa gacanta ku haya Chinese oo nashqadeynaya waa wa meelay ku xardhay yihiin border kamid ay ku qoray Ito China friendship waxaanu asa ku xardhan waxa u dhownay suuq close-na la yiraahdo Atwa Square kaasoo isaguna prefer sotumraya marka Ethiopia oo meel aad u qurux badan u bilicsan jawi macaan Bokok murkis tis kisoo da iyo Iroan rahis asmada Ethiopia Merkato wana gudahan suuq ugu weyn ee suuqyada qaarada Afrika in kala badiyaba filaya Merkato waa suuq aad qurux badan wana ka doona muqaalka xiga ee vlogina iyo la raaxayso exterior qurux badan ee Ethiopia waxa ka mid ah caasimada hore u koreya xagga suuqahan iyo population ahaan